daawo yaa ku soo dhawaaday calaamisada media, fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey. Waa duhurnimo talaada ah 24 Maarso, qodobaxaasaasi ayaa inoo soo socda daawadayaal. Wasiiradii iyo xildhibaanadii u tagay Baydhabo inay soo xaliyaan hawiye halkaasi lagu qariyey xildhibaanadii baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa waxaa kusoo dhamaaday qorshahoodii si fashil ah. Webdiga oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa booqasho ku tagay 22-ka bishan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed maamulkaasi, islamarkaasina halkaasi ay u tageen inay soo helaan xildhibaanadii ka maqneed beesha hawiye. Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka amniga Maxamed Is Abuukar Islaw Ducaali ayaa la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mustaara Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna kala hadleen cabasho ay ka qabeen saamigii beesha hawiye ay ku lahayd xildhibaanada Koonfur Galbeed islamarkaasina aada loo yareeyey. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadani ayaa marka hore magaalada Muqdisho ku shiray, islamarkaasina sheegay waa inaan soo dhicinaa beesha hawiye xildhibaanada kaga maqan Koonfur Galbeed, islamarkaasina sidaasi halkaas u tagay. Sida aan wararka ku helayno, madaxweyne Lafta Gareen ayaa wafdiga uu sheegay in xildhibaanada hadda la xulay ayna adag tahay in mar kale dib u eegis iyo isbeddel lagu sameeyo, waxa uuna ka codsaday in kulamo kale isugu yimaadaan xalna loo raadin doono, taas oo macnaheeda tahay in mar kale aan doorasho kale la qaban karin islamarkaasina xildhibaano kale lagu soo dari karin. Mustaar Lafta Gareen ayaa wafdiga hawiye u sheegay in la yareeyey tiradii xildhibaanada Koonfur Galbeed, sidaasna uu ku yaraaday saamigii hawiye, waxa uuna tilmaamay haddii hadda tirada la kordhiyo cabasho intaa ka badan ama kasii badan ayaa imaanaysa, oo qayladhaanta ayaa sii badanayso maadaama beelo kale oo suluugsan xildhibaannimada ay iminka jiraan. Haddii aan hawiye darteed u badiyo, yiri xildhibaanada, waxaa soo baxaya beelo kaloo caalami ah, islamarkaasina iminka suluugsan xildhibaannimadooda, kuwaasoo ayagana cabasho keeni doono. Xubnaha ka qaybgalay kulankani ayaa laga soo xigtay madaxweynaha Koonfur Galbeed kulanka ka hadlay hadallo qurux badan oo u muuqdo mujaamalo, waxaana la sheegay in kulanka badankiisii iska noqday mid kaftan iyo sheeko uun kusoo dhammaaday, maadaama halkaasi xal u tageen. Beesha hawiye ayaa baarlamaanka waqtigiisii dhammaaday ee Koonfur Galbeed ku lahaa 20 xildhibaan, hase ahaatee baarlamaanka cusub ee shalay lagu dhaariyey magaalada Baydhabo ayaa laga siiyey beesha hawiye 9 xubnood oo keliya. Wafdiga wasiirada iyo xildhibaanada isugu jira ee u tagay magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inay qorshahooda uu fashilmay oo fashil ku soo dhammaaday, waxaana socda kulamo ay siyaasiyiinta hawiye ka yeelanayaan wixii ay kala soo kulmeen Lafta Gareen, islamarkaasina markii ay halkaasi wada kulmaan ay ka sheegi doonaan waxa xiga ay samayn doonaan. Si kastaba ha ahaatee, beesha hawiye ayaa iminka cabashadoodii dib ula soo laabatay, waxaana jira beelo kale oo ayagana ka cabanaya maadaama dhammaanba xildhibaanadii baarlamaanka la yareeyey, islamarkaasina qabiil waliba oo luusgareeyey wax aad u fara badan. Dhinaca kale, Professor Afyare oo shaaciya waxa ay ka dhigan tahay dhexdhexaadnimada dowladda federaalka Soomaaliya, xiisadda Masar iyo Itoobiya, islamarkaasina weerar culus isku haya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawda ayaa shalay sheegay in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya labadaasi dal, islamarkaasina isku haysta webiga Niil. Khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad haddii loo baahdo. Soomaaliya waxay ka gacan geysaneysaa xalka khilaafkaasi loo heli lahaa iyo isu soo dhawaanshaha kaalinteeda. Waxa weeye dhexdhexaadnimo iyo suurtagelin in khilaafkaasi soo afjarmo, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawd. Hadalka kale hadalka Mr. Wasiirka Cawd ayaa yimid kadib markii jaamacadda Carabta oo ay ku mideysan yihiin dalalka Carabta ay dhowaan soo saartay qaraar ay ku cambaareynayso dowladda Itoobiya oo ku gacan seertay dhexdhexaadinta uu Mareykanka ka muranka biyaha Niil ee biyaxiraynka ay Addis Ababa ka sameysay qaybo ka mid ah webiga Niil, taasi oo Mareykanka uu ka noqday dhexdhexaad naftigiisa. Professor Afyare Cabdi Cilmi oo culunta amniga ee ka dhiga jaamacadda Qatar ayaa BBC-da uu sheegay in hadda taageerada ay Masar ka heli jirtay gobolka Geeska Afrika ay sidii hore iska beddelayso, islamarkaasina wax weyn isbedelayaan. Marka si guud loo qiimeeyo, ayuu yiri, arrintani waxaa soo bixisa natiijo ah in uu isbedelayo wejiga uu lahaan jiray murankii
murankii muddada dheer u dhexeeyey Masar iyo Itoobiya hadda waxaa muuqata in ay isbeddeleen mowqifyada dalalka Masar iyo Itoobiya maalgashiga ku sameysan jirtay ama taageerada ka qabsan jirtay ayaa lidhi gobolka gaar ahaan dalalka muslimiinta ah ee Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan sababtu ha noqoto noocay doontaba laakiin waxaad moodda ayuu yidhi Masar hadda looga adkaaday geeska Afrika ayuu yidhi Barafusarka. Mar uu sharaxaad ka bixinayay waxa uu ka dhigan yahay hadalka Soomaaliya ayuu yidhi xogta dhabta ah ee la xiriirta sababta ay dowladda Soomaaliya u beddeshay go'aankeedii hore ee ay ku garab taagnayd Masar iyo waxa ay dalkaasi ku qoonsatay ama ay Itoobiya kaga beddelayso go'aanka noocaasi oo ah waxaa la weydiinayaa madaxda dalka Soomaaliya ayuu yiri laakiin marka si guud loo indha-indheeyo waxa ii muuqda Masar ay dabacday oo ay lumisay saameyntii ay ku lahayd gobolka iyo dalalka ku deersan badda cas caalamka Islaamka oo ay markii horeba Sacuudiga kula tartami jirtay waxaana ugu awood roonayd ayuu yiri dalal kale. Si kastaba ha ahaatee Barafasalka ayaa sheegay halkaasi in dowladda federaalka Soomaaliya inay dhexdhexaad noqoto ay aada ugu dambeday. Dhinaca kale saynisyahan Soomaali ah oo ka caafimaaday cudurka caabuqa islamarkaasina adduunka halkeeyey, saynisyahan Soomaali ah oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Doore islamarkaasina uu ku dhacay cudurkani ayaa sheegay inuu hadda bogsaday kadib markii uu iska karantiilay gurigiisa kuna qaatay daawo kaalmaati ah islamarkaasina uu soo caafimaaday. Master Doore oo ka mid ah khubarada loo xil saaray baaritaanka cudurka ee dilaaga ah ee lagu magacaabo caabuq 19 guud ahaan dalka Ingiriiska ayaa sharaxaad dheeri ah ka bixiyey sidii uu uga caafimaaday cudurkani kadib wareysi gaar ah uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ee magaalada London. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xanuunkani uu qabtay isaga oo jooga shaqada isla markaana loo diray guriga oo uu markii dambe ku bogsaday islamarkaasina uu caafimaaday. Anigoo shaqada jooga ayuu xanuunkani ii qabtay kadibna waxaa la ii soo diray guriga. Ma jirto wili meel xaqiiqo ah oo aan dhihi karo cudurkani halkaasi ayuu iga soo raacay laakiin waxaan raacay tareennada oo ay dadka badan saaran yihiin iyo basaska ayuu yiri islamarkaasina ee macquul tahay in meeshaasi laga qaaday. Xasan ayaa sidoo kale intaasi ku daray horta weli ma jirto wili daawo soo baxday oo uu cudurkani leeyahay sababtoo ah waa xanuun adduunka ku cusub. Aniga waxaan qaadanayaa wili daawooyin kaalmaati ah sida qandhojabiyaha loo yaqaano barastimoolka kaasoo aan labo xabo ka cunay markiiba. Sidoo kale waxaa cabayay biyo badan oo aad u fara badan. Dhinaca kale wuxuu dadka Soomaaliyeed ku booriyey inay aaminaan jiritaanka cudurkan islamarkaasina uu yahay dilaa oo dadka qaarkood ay ku dhinteen islamarkaani ay muujiyaan wali feejignaan iyo taxadar dheeriya islamarkaasina ay ku dadaalaan nadaafadooda. Ugu dambeyntii waxa uu carabka ku dhuftay in saameynta daawada cudurkani caabuqa ay qaadan doonto wili wax ka badan hal sano xilli xanuunkani uu fara ba'an ku hayo adduunka intiisa kale, islamarkaasina ay tahay in laga digtoonaado maadaama cudurkani oo dalka Soomaaliya iminka qofkii ugu horreeya soo gaaray taasina laga yaabo in uu sii faafo islamarkaasina dadka la leeyahay hadda xadiraana. Dhinaca kale safaaraddii saddexaad oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo shaqo joojin hakisay kadib arrintaasi ayaa soo baxday. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Jaamac Cabdullaahi Caydiid ayaa sheegay in la joojiyey shaqooyinkii ay safaaraddu qaban jirtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in shaqooyinka safaaradda loo joojiyey sababo la xiriira cudurkani halista ah ee caabuqa oo haatan fara ba'an ku yahay wiri dalalka badan oo ku yaala caalamka oo ka mid yahay dalka Talyaaniga oo boqolaal qof u geeriyoota maalin kasta cudurkani. Dalka Turkiga ayaa asigana soo gaaray islamarkaasina qaar badan ay ku dhaceen. Sidoo kale safiirka Soomaaliya Turkiga waxa uu sheegay in safaaradda ay la socon doonto xaaladda shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi islamarkaasina haddii cusid degdeg ah ugu yimaado shacabka la tixgelin doono iyada oo la xaliyay shaqadaasi. Si kastaba ha ahaatee safiirkaasi ayaa waxa uu sheegay Soomaalida magaaladaasi ama waddanka Turkiga oo idil ku sigan inay kor kala socon doonaan. Ugu dambeyntii Jaamac Cabdullaahi Caydiid ayaa waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in la qaato tallaabooyinka caafimaad oo ay direyso wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga ee ku aadan ka hortagga faafinta cudurkani caabuqa, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay qaataan talooyinka loo jeediyey islamarkaasina si weyn u taxadiraan. Safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ay ku leedahay dalal badan
ay ku yaala caalamka ayaa shaqadoodii joojisay sababo la xiriira cudurkani caabuq ah oo dalal badan ku sii faafay, waxaana cudurkaasi u geeriyootay in ka badan 14,000 oo qofood, maadaama dalka Talyaaniga ay maalin kasta ugu yaraan 600-700 ay dhimanayaan. Dalka Isbayn ayaa asigana sidoo kale aad loogu dhammaaday, shalay ayay ahayd markii in ka badan 500 ay dhimatay. Iiraan ayaa ayagana aad u dhimanaya, sidoo kale waxaa kaalinta soo galay oo aad u sii faafaya dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina 40-30 dadka uu soo ridanaya ayaa aad u farabatay dalkaasi Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, dalalka Yurub, Jarmalka, Faransiiska ayaa ayagana aad u soo badanaya oo maalin kasta 1,000 ilaa 2,000 oo isbitaalada soo jiifanaya. Halka anaga daawanaysaan waa Calansida Media, fadlan anaga haddii aan nahay Calansida Mediana waxaa lagaa doonayaa fadlan inaad ilaalisa nadaafaddaada, islamarkaasina aad yareysid socodkaada iyo la kulanka, taasina aad ku dadaashid inaad ka hortagto cudurkani. Laakiin mar haddii uu kugu dhaco, wax walba ayaa imaan karo. Waxaa sidoo kale noo soo socda warar kale oo xasaasiya, fadlan nala joog.